عبد محمود عمر واو صوبح ولا سوداي بنان كأيو يمد خير كيسي أيون الله كل ماي وأنا وحيابها مالمه يقدم بيجي لهذا الهي مر لي بينو عبدي صوبح دانو ولا سودين دانو حبس جنا عبدي كصوبح دانو وأنا كصوبح معنته kulo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada dunida 24 iyo barnaamijyada aad nooga barateen caawa halkan waxaan idin ku soo gudbinaynaa barnaamij kooban oo la xiriira madaxweynaha hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Umar maalmahan sidaad wada ogeydeen waxa aad loo hadalhay sidinta Cabdi Maxamuud Umar iyo inuu dhawaan xabsiga ka soo bixi doono oo ka mid noqon doono ku dhawaad konton maxbuus oo dawladda federaalka waddanka Ethiopia gaar ahaan ra'iisul wasaaruhu uu saxiixay una gudbiyay xeer ilaalinta waddanka Ethiopia si maxaabiistaasi loo sidaayay iyadoo qayb ay ka tahay heshiiska siyaasadeed ee kooxda TPLF ay wada galeen gaar ahaan waxaabihii ugu dambeeyay ee la isku afgartay ama la isku fahmay si loo dhaqangeliyo wada hadalladii iyo waxaabihii kala duwanaa ee halkaasii ka soo baxay qodobkan waxaan si kooban ugu eegi doonaa hadalhayn ayaa ka jirtay madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar hadalhayntaasina waxay ahayd waa la soo deyn doonaa lama soo deyn doono yaa haysta cid haysta waxay maxay tahay barnaamijkan ka horreeyo idin soo gudbinay waxaan idin sheegnay in waraaqdaas uu ku jiro dadka la saxay laakiin ay tahay caqabada jirtay in xisbigii barwaaqo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka maxaaradu iyo buuraleedu ay arintaas iyada ka soo horjeedaan oo ay diiday yihiin oo ay leeyihiin maya cabdi ma baxayo iyaga oo markaas dana gooni ah keegay waxa kale oo meesha ku jirtay in Soomaalida dhankeeda aad loo hadalhayay waxa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Shaale oo sheegay in shuruucda waddanka Ethiopia iyo qawaaniintu waxay ka qabtaa inuu Cabdi Maxamuud mari doono haddii uu ka mid noqdo maxaabiistaasna la arki doono oo intii loo maro nidaam qaanuni ah ama sharci ah kadibna xeerarka kala duwan ee waddanka Ethiopia waxa ay qabaan uu isagu mari doono ama uu qayb ka noqon doono dadka mari doona nidaamkaas iyaga hadii ay dhacdaba in la soo daayo dhinacoodaynaysan waxba ka qabin ayuu sheegay hadii la xaqiijiyo xaabihi u xirnaa nidaamka iyo waxyaabaha kala duwan ee xeerarka iyo nidaamyadaasi kala duwan ee u xirnaa wuxuu sheegay oo kaleeto Aadan Shaale in iyaga ka deegan ahaan ay mar walba shuruucda kala duwan ee waddanka Ethiopia u hoggaansan yihiin waxa kale oo uu sheegay nidaamka waddanka Ethiopia ka jira kaliya inuu san iyaga ku ekeen ama dowlad deegan ku ekeen ama meelo gooni ah uusan ku ekeen laakiin ay tahay guud ahaan arin la xiriirta ee nidaamka hadda jira ama ba dawladda iyo reformka iyo isbeddelka ay wado waxa uu sheegay in iyagu qayb ka yihiin ayna taageeri doonaan waxa kale oo maanta dhacday arin aad u weyn oo Cabdi Maxamuud Umar oo hadalhaynta faraha badan ee jirtay maanta waxa dhacday in madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar laga soo bixiyo xabsiga laga soo daayo loona keeno qoyskiisa oo ay kulmeen isaga iyo qoyskiisku sida aan xogo kala duwan ku helay oo caruurtiisi iyo reerkiisi iyo xaaskiisi iyo dadkiisi uu arkay oo si fiican ay u sheekaysteen kadibna Cabdi xabsigii uu ku noqday isagoo naawilaya in maalmaha soo socda la deynayo waa xogo aan helay oo warbaahinta maxalliga ee waddanka Ethiopia qaarkood ay tabinayaan sidoo kale tan dad khaas ah oo ka agdhow Cabdi iyo sidoo kale ta xabsiyada waddanka Ethiopia ba xogahaas iyaga aan ka helay in ay dhacday arintaas iyada maalmahanba waxaa jirtay intii ay soo deynta iyo arrimahan yimaadeen in uu jiray xiriir isu soo dhawaansho Cabdi iyo qoyskiisa oo dhinaca taleefannada iyo hawlo badan ay jireen kulkii hore xabsiga ayay ku booqan jireen oo ay ku booqanayeen laakiin maalmahan waa sii korodhay maadaama oo in la sii daayo la naawulayo oo dabayl siideen maxaabiiseed iyo hawlahaasi ay ka socoto xabsiga iyo guud ahaan waddanka Ethiopia kulankaas marka waxay daliil u tahay ama astaan u tahay arintaas maanta kulanka ee reerkiisa ay yeesheen in Cabdi uu soo bixi doono la soo deynayo Cabdi Maxamuud Umar waa uu soo baxay waa la soo daayay banaanka ayuu yimid reerkiisa ayuuna la kulmay waana waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyay la hadalhayay mar layba inuu Cabdi soo bixi doono oo la soo deyn doono xabsigana uu Cabdi ka soo bixi doono wuuna ka soo baxay maanta marka dadweynaha Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ba inta badan looga hadlayaa arinta laba arimood oo kali ah ma rabaa inaan ka dhahno arintan iyada midi waa waxyaabahaas kala duwan ee warbaahintu hadda sheegtay ee sideenta Cabdi iyo inuu maanta reerkiisa la kulmay iyo waxyaabo la mid ah xogo kala duwan oo soo gaaray ay arinta iyada tibaaxayaan
midda kale tan waxa weeye dadka abdi inuu xiran yahay oo xabsi ku jira waa la wadaaga waxa uu xiran yahay laakiin waa lagu kala duwan yahay waa lagu kala aragti duwan yahay dadka qaar waxay aaminsan yihiin in uu tacadiyo deegaanka Soomaalida intii uu xukunka hayay uu ka geystay abdi uu xiran yahay dadka qaar koodna waxay aaminsan yihiin in uu dad kaleeto iyo dana siyaasadeed iyo hawlo kaleeto u xiran yahay dadka qaar koodna waxay aaminsan yihiin amar diido uu ra'iisul wasaaraha ku sameeyay isagoo daacada kooxda TPLF inuu abdi u xiran yahay dadka qaar koodna waxay aaminsan yihiin abdi maxamuud cumar shaqaaqooyinkii maalintii u dambeysay ama maalmihii ugu dambeeyay xukunkiisa jigjiga ka dhacay inuu u xiran yahay nimba meel u dhig laakiin xaqiiqada jirta ee inta badan dadka aadka u yaqaana arrimaha waddanka Ethiopia ay ka hadlayaan baa waxay tahay abdi inuusan haba yaraatay arrin Soomaaliyeed u xirnay marka abdiwaanin Soomaali aha in uu xabsiyada Ethiopia ku xirnaado soo kama muhiimsano ama Soomaali ahaan markii la fiiriyo inuu gudaha waddanka Ethiopia gudaha dowladanka Soomaalida inuu ku xirnaado ama jigjiga lagu xiro ama lagu maxkamadeeyo ama cidii uu dambi ka galay dambi abdi ku tuhmanaysa in ay halkaas kaga oofsato inaga oo Soomaali ah in abdi laga oofiyo dambigaas oo Soomaali ay iyadu ka oofsato mise waa in ay Ethiopia ka oofsato oo shalay markii la soo qaaday sideentiisu leeyahay abdi baa la siiday deegaanka amxaarada iyo buuraleedu ay qeylo afka ku dhufteen oo cirka isku shareertay oo ay activistiyasha iyo warbaahintooda iyo meel walba ay ka hadlayeen oo ay lahaayeen sidee baa abdi loo sideyn karaa abdi waa dambiile abdi haduu dambiile yahay dambiga ma deegaanka amxaarada ka galay dambigu deegaanka amxaarada ka galay muxuu yahay ka deegaanka tagreeg uu ka galay muxuu yahay kan deegaanka oromada uu ka galay muxuu yahay midna dambi kamuusan gelin abdi sababtoo ah dadka Soomaaliyeed iyagaaba dulmanayaal ah qof Soomaali kama geli kara dambi dhinacaas laakiin dadkiisa dambigii uu ka galay gudaha deegaankiisa iyo gudaha dadkiisa in lagaga oofsado ayay sax tahay Soomaalinimo markaanu hadlayno weeye Soomaalinimo ninkii si kaleeto baasha u dhigaya waa goonideeda laakiin si guud sidaas ayay dadka inta badan arrimahan ku foogani ay u arkaan isku soo wada duduube abdi hadii uu soo baxo siyaasad shaqo kuma yeelan doono sidaan xogo kala duwan ku helay waxa uuna aadi doonaa in uu danihiisa goonida iyo reerkiisa iyo cibaadadiisaas iyo toobadkeen iyo dunuub uu aaminsan yahay inuu ka galay deegaankiisa iyo dadkiisa in uu siduu Ilaahay uga dhaqi lahaa sida barnaamij aan halkan idinku soo gudbinay baan ku sheegnay mar kale tan aan idin soo gudbin doono insha Allahu barnaamijyadii la xiriiray abdi iyo kulankii dhaxmaray wiilkii uu adeerku ahaa ama saaxiibada ay ahaayeen ee xabsiga ugu tagi jiray sababta kulmisayna ay ahayd wiilkaas eedadii oo abdi golihiisii wasiirada ka mid ahayd inay xabsiga ku xirnayd oo tiimka abdi lala xiray ay ahayd abdina maadaama wiilkii eedadii iyo abdi ay xukuumadii abdi ay ka tirsanayd sidaa isku barteen waxyaabo badan iyo sheekooyin badan oo la xiriira abdi oo kaleetana waan idiin soo wadnaa halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa maalmaha soo socda barnaamijkan saaxiibadiina la wadaaga waadna ku mahadsantihiin inaad halkan mar walba aaraadiina iyo fikradihiina kala duwan noogu soo gudbisaan muhiimadda barnaamijkana waxa uu ahaa abdi kulankaas maanta isagii reerkiisa la sheegay inuu dhaxmaray warbaahinta maxalliga Ethiopia tabinayso ama aan ka helay ila kaleeto oo gooni aha iyo dad arintaas ee sheegay inay maanta la arkeen ama ay la kulmeen iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida oo shuxshuxdii maalmihii ugu dambeysay ku jirtay warbaahinta iyaguna wax ka yiri oo ka hadlay sida gudoomiyaha xisbiga Aadan Shaale oo kulan uu yeeshay golaha fulinta ee deegaanku halkaas waxyaabo kala duwan oo la xiriiray abdi isaguna ku soo hadal qaad tan iyo kulanti dambe. Mahadsantiin.